waxaa markaa aan u yeero wasiir hore, taliye hore, xildhibaan hore, mudane cabdullaahi sambalolsh, cabdullaahi maxamed cali sambalolsh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladdan lagu soo bandhigayo musharaxnimada xildhibaan wasiir hore cabdiraxmaan maxamed odawaay, xildhibaan cabdiraxmaan maxamed odawaay, annaga oo u p p la yidhaahdo oo reer hebelowsha ah aan soo bandhigaynahay isagoo isma wadee annagoo dhammaa wadna. Waxaan rabaa maantay siyaasiyiinta waxaan aaminsanahay inay ka waqti dheer yihiin odayaasha. Waxaan rabaa anigu inaan maantay meelo badan taabto oo xasaasi ah. Waxaan rabaa dadka anigu waxaan u jeclahay siyaasiyiinta soomaaliyeed inay salaad cali jeelle iyo faysal cali waraabe. Waxa adduunkana taraan aan u jeclahay sababtoo ah taraan waxa gaaladu tiraahda badweynmi ayuu oo banaan ku sheega. Salaad cali jeelana waa xusuustay raadiisa heede warkaan raadiha looguma talagelin. Waxaan rabaa war badanoo raadiha loogu talagelin inaan meeshan ka sheego waxaa dhici karta dad badan oo soomaaliyeed si dadban ama si toosan hadalkaas inuu u saameeyo ulama jeedo. Waxaan rabaa dadka meeshan jooga inaan ku baraarugsado wax ku tusaaleeya. Intaasi iga tahay raallaha layga ahaado ilaahay wuxuu jecel yahay si asluubaysan oo qurux badan in wax loo sheega, laakiin marmarka qaarkood asaguba si toosa wuxu sheega asagoo si sarbeeba ku jira dadku waxugu sheegi kara. Waxaa ka mid a waa la socotaan qur-aanka heblaayo ibteeday ilaashatay aa qur-aan ku jirta, hebel oo tuuga oo kana oo wacala aa ku jira. Sababta loo sheegaa waxay tahay dadka marmarka qaarkood si cad waa in wax loogu sheega. Marka iga raalli ahaada waxaan rabaa dadkan inaan gadaal u wado oo hore u wado oo meesha ay joogaanna aan wax ka ifiyo, meesha la rabo in la aadana aan u tilmaamo. Waa la socotaan dowladdii soomaaliyeed xoogga badneed markii tabar loo waayay, soomaalidu waa shirtay nin walba madaxiisa meeraha ku doortay. Nimankii waqooyi jiray SNM aa la yidhaahdaa hargeysa soo xoreya la yidhi, jaalle hawiye waxa la yidhi xamar xoreysta iyo meeshii ku aadan oo hadda laga soo bilaabay xabadii xamar lagu xoreeyey deegaanada dadkaanu kasoo jeedo oo wasiirka farnacab kuma taageen hadda uu musharax u yahay. Xabadii meeshaas laga soo bilaabay duqi waa lagu afgembiyey daadkaa raac. Waxaa joogay SBN, waxaa joogay SDF, nimankii isaaq hargeysa waa haystaana waa ka taliyaan, nimankii majeerteena SSDFna garowda waa ka taliyaan, nimankii ogaadeenna axmed madoobo matala kismaayo waa ka taliyaan. Horta waxaa shirkada ah waa galmudug hiiraan iyo shabeellada dhexe iyo xamar. Madaxdii markaas SNM madaxda u aheed cabdiraxmaan tuur ahay madaxweyne uu noqday isagoo calan loo taago dhintay, cabdullaahi yuusuf isagoo meesha leeda puntlandna madaxweyne kasoo noqday, soomaaliya madaxweyne ka noqdo statesman oo calan loo dhintay, duqeydida annaga noo madax u ahaay suuq bocla lagu dilay. Horta qof kasta oo annaga ah sharafdaray ku dhimataa, qof kastaoo dad kaletana isagoo sharaf loo nuqtaa, waxa dilaayo meeshaas geynayana annaga waay. Waxaa la rabaa marka annagoo meeshaas kore joogna meel hoosena in la tago. Ninaa maaldooda wuxuu yidhi niyo aniga haddii caag biyo ku jiraan qabto oo saa cabaaruha gacanta way daalay ayada habaaray ilma ka daashamiyaa dagaal lee mee wadee ya waxaan oo fowda oo isqabsi oo mar ayada isdilays oo marka ayada dad kale dilays oo mar soomaali dilays oo mar amerikaan dilays oo mar ayada ma ka daashamiyaa. Saas wey waa la socotaan macnaheeda waxay tahay macnaheedu hadda galmudug iyo puntland isku dhagsa north korea iyo south korea kale isku yimi. North korea ma laba magaalo isku taalla waaye, markaad mid fiirisana waa mugdi, midda kale markaa fiirin waa ifaysaa. Sababta maxay tahay? Waa qaabka dowladnimada iyo nidaamka ee dadkuna isku aqbale loo qaabeeyey. Annaga sideennaba waa is-aqbali la'nahay
annaga kasoo qabo annaga qoladan hadda habaarin ayaan u naqaanaa dadkuna habaarin ayuu yaqaanaa laakiin annagu ina fageya u naqaanaa ay yiraan haddaanna weliba kuwooda bariga tag dadkii jubta ka gaartaan ka mid ahay laakiin waxaan wada hadlaynana waa ognah waxay naga hadlayana waa ognah iskumaalna kuma xisaabinayo waxaa la rabaa marka meesha la yidhaahda galmudug cabdiraxmaan odwaan usoo jeesanayaa cabdiraxmaan wuxuu ka yimaaday meelaha mashaakilaadku markuu ka dhaco lagu xalliyo meelaha cilmiga lagu fidiyo jaamacadu ka yimid jaamacadda ninka micnaheedu ku yimid waxay tahay waa qof kaba soo qabo biyo hadday dhul ku da-aan si kastoo dhulku qolan yahay haddii wax lagu beero waxbaa ka soo baxa micnaheedu waxay tahay mashaakilaadka jira sida la sheegay aragtiyu ka haystaa waa xalli kariyaa waa nin aragtile oo waaya aragnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo aaminaadiisu ay dhammaystiran tahay waa nin dhallinyarana lugta kala baxay waa yeelnimana madaxa la galay waa xilligii rasuulka lasoo saaray da-da uun joogo macnaheedu waa qaangaar dhammaystiran waa mas-uul dhammaystiran annaga faarax golali wuxuu yidhi markuu qolo la doodaayay oo kiyaalaha iga maqan uu yidhi abad idintu markii hore inay wax aragto bisaan rabo hadda waxaa la rabaa inay waxna aragto maskaxdana wax ka aragto ishkana wax ka aragto nin marka waxay tahay intihii habargidana leh maskaxdii adduunkana leh waay marka annagu ninba ceesaantiisu ceel keysadaah cayn xun ceyl kama keenin waxaa la rabaa galmudug meel sahlanna oo meel dadkeedu adag yahay environmentiga deegaankeedu adag yahay siyaasadeedu adag tahay hadda waxaa dhici karta dad badan inuu dhiyarsanayo waxaan rabaa dowladda soomaaliya inaan la hadlo waa ku mahadsan tahay dadaalada ay ka wado dadka deegaanka inaan la hadlaan rabaa dadka deegaanka hobyaasha ka socdaa cadaadaa waxaa rabtaa waxaan ku dhaa baarlamaan gaalkacyaa dhahaysa qaybteedii layma siin xeraalaale waxaana iga maqan jaalle waxaan ku dhaa caabud waa dhahaysaana maqan waxaas war maahane waxaa la rabaa dhuusama reeb in laysugu tago biyo meel godan isugu tagaan dhuusama reeb in laysugu taga ayaa muhiim ah oo dadaalka dowladdoodu waxay tahay dowladda hadda kore waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa isjeclaaday labadooda reerna isma salaamaan wuxuu yidhi naaya waa ku rabaa reerkun isma salaamo maxaa xalan waxay tidhi caawa imaad marka ninku meel fogu ka imaanaya marku meeshuu fog sahay soo maqaada kari waa inuu soo dhunto waxay tidhi markaa timaada caanaan meesha duurka ku gelina la bax markaad dhamaysana jag soo sii si aan kugu soo bax ilaah amarkiisa markuu meeshaas kusoo dhawaada roobaa yimid nin baahan waaya horta caaliisa qalaf uu yidhi dareenkan la waahayaa roobkii ma xusuusana jaguu meesha ka siiyay aabaheed iyo saddex walaaloo qaangaara meeshay ku jiraan way fahamta marka ninku inuusan dareen lahayn waxay tidhi aabow sheeka caruureeda jirta aan maqli jireen ma rabbi ku sheega haa uu yidhi waxaan maqli jiray tidhi wiil iyo gabar ayaa israbaa wiilkii reerkii u yimaaday gabadhii waxay tiri war hadday baahi ku haysana dhiishu waata meel hebla taalo guur haddaad rabtana gee hebla suuka ina keen hadduuud ku haayana aabahay iyo walaalahay iyo qaangaara guru ku jira imaad oo macnaheedu waxay tahay ninkan marka ma fahmin ninka ninkii dhalaa dhawaa war gabadhu waxay ku tiri ma fahamtu yidhi markaasuu yidhi maya war gabadha nima rabtaa bus musa ku jira kaale aan ku mahrin meeshaa soo gasha hadda waxaa la rabaa annagoo dagaalsan dowladda wixii aan ka wada shaqayn karno oo ay ka mid tahay dhismaha galmudug inaan xoogga isugu geyno haddaad diidaan nimanka xukunka haaya dhaqana yaqaanaa lugjiid iyo dheefjiid iyo naasjiiday meesha geynayaan waana ku cadfantiin waxaa layda ka rabaa marka yacnii in aad xooggiina isugu geysaan maamulkaas dowladdu ay rabto hadda abaabulayso in aan ku ligeyn isugu tagno oo cabdiraxmaan oo waxa la yihi qofku markuu rabo inuu buubo doore lama socdee cigaalka baalka buubo la socdaa macnaheedu waxay tahay bailot markuu kor u socdo hoos dadka jooga waa arka dadka hoos joogana inuu duulaanay rabaan
asaga macnaheedu wuxuu rabaa inuu si nabadan ku dego waa rabiyaa dhulkan quruxdiisana waa arkaa macnaheedu waa nin meel sare wax ka arka ninkan minhoo meel hoose wax ka raamahan waa nin galmudug loogu roonaanayo ree hebel iyo qol hebel aan loogu roonaanayn waxaan rabnaa inaan isugu tagno dhismaha galmudug ahlu sunnada la dhayalsanayo biyo dhul lagu arag lagana dhowr dhex lama rabo meeshaas ahlu sunna jihaad badanay usoo martay in lagu shiray keentay culays badanaa ka soo maray ha lagu ixtiraamo waxay mudan tahay laga siiyo meeshaasoo wada jirta oo nabada oo laga wada shaqayn karo oo madax cabdiraxmaan odaayo kale taa madax kula tahay dowlad iyo mucaarad iyo muxaafad iyo dadka deegaanka iyo adduunkuba wuxuu fahmi kara ka soo baxaan aan ka wada shaqayno waa mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu